تفسير غدر آية تيرانية لما هلذي يقوسسكي اي كجير يوذين دبكي منطقو جير يوذين قرحي الحمد لله هاي البيستين شبابكو وحان أمد الصوماليات مرلبات مرسد حال حسوسين آية inaan kulligeen horta marka ugu horeysa ilaahay u barano dadkii meeshaas ku geeriyooday sidoo kale inaan ilaahay u barano dadka ku dhaawacmay oo aan ilaahay ugu barano in ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo maanta qaraxii meesha ka dhacay wuxuu tilmaamayaa dhowr wax kow waxa uu ahaa musiibo qaran waan rajaynayo in ummadda soomaaliyeed ay gacmaha isqabsan doonaan si aan uga soo kabsanno haddii ilaahay tan labaad waxa uu ahaa fariintii ugu dambeysay ay noo soo direen shabaab fariintaasoo ahayd inaanay ka naxayn shacabka soomaaliyeed inaanay ka naxayn hooyo inaanay ka naxayn aabbo inaanay ka naxayn caruur inay la beegsadeen qarax meeshii ugu shacabka badneed magaalada muqdisho iyagoo laayay dad shacab ah oo keliya sidaas daraaddeed dad shacabka soomaaliyeed waa inay ogaadaan sida keliya oo looga adkaan karo inay tahay midnimo wadajir iyo innagoo gacmaha isqabsan inaan kulligeen dhinac iska dhigno haddii uu jiro kala duwanaansho aan leenay oo aan garanno inaan leenahay hal cadow oo keliya cadowgaasina waa shabaab haddii aan awal dhuudhuuman jirnay lama dhuuman karno sababtoo ah kuguma daynayaan inaad shacab tahay kuguma daynayaan inaad canug yar tahay kuguma daynayaan inaad aabba tahay kuguma daynayaan inaad hooyo tahay haddii aad ba tahay qof soomaaliyeed naftaada ayay cadow ku yihiin sidaas darteed